dawladda Djibouti ayaa hawada sare waxa u dirtay dayax gacmeedkeeda lagu magacaabo Djibouti 1A kaas oo ka mid noqon doona dalalka dayax gacmeedkooda u diray dayax sare talaabadan ayaa madaxweynaha wadanka Djibouti waxa uu ku tilmaamay guul u soo hoyatay shacabiga iyo sidoo kale wadanka Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ku sufiyay guul taariikhi ah oo jamhuuriyadda Djibouti ku talaabsatay maadaama sare loo qaaday awoodda dhinaca tartanka hawada sare oo dalal badan oo caalamka ku yaala ay ku loolamayeen sanadihii ugu dambeeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in guushan lagu gaaray wadajir iyo wada shaqayn ay sameeyeen xukuumadda iyo shacabka oo ugu dambeyntii ka mid dhaliyay hamiga ay lahaayeen oo ah inay dayax gacmeed hawada u dirsadaan dawladda Djibouti diwaanka waxa uu galay dayax gacmeedka Djibouti 1A oo ah aaladdii ugu horeysay ee jamhuuriyaddu hawada u dirto waxa uu gacan ka geysan doonaa ururinta xogta muhiimka ah ee qaranka ayuu yiri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle jamhuuriyadda Djibouti ayaa muddo dheer waxay u xusul duubnayd inay gaadho riyadan oo ugu dambeyntii rumowday maadaama dayax gacmeedkeeda Djibouti 1A hawada loo diray laguna guuleystay inuu gaadho halkii loo qorsheeyay meelaha dayax gacmeedkan hawada sare looga diro ayaa waxay ku yaaleen dalalka Japan, Mareykanka, Shiinaha, Hindiya iyo Ruushka iyo mid ku yaala Yurub taasoo ka dhigan in Djibouti ay noqon doonto dalkii toddobaad ee shaqadani qabta adduunka oo dhan xarunta uu yeelan doono dayax gacmeedkani ayaa waxaa ku bixi doona lacag gaadhaysa $1 bilyan kaasoo noqon doonta maalgelin dibadeed waxaana bilowgii sanadkani madaxweynaha wadanka Djibouti uu heshiiska xaruntaasi uu ku galay magaalada Hong Kong ee wadanka Shiinaha guulad cunaabi MMTV fadlan hooyo ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo sii caana xilwa